iyadoo maalmihii u dambeeyay ay jireen khilaaf faano u dhaxayay maayirka degmada Boorama mudane Salaban Xasan Xaji iyo xogayaha dawladda hoose mudane Xasan Yuusuf Riidaash oo bulshada Boorama ay muddooyin ku dambeeyay ay khilaafkan ay hadal hayeen lama garan karo waxyaabaha sababay khilaafkan ka dhaxaya maayirka iyo xogayaha. Hadaba maayirka degmada Boorama mudane Salaban Xasan Xaji iyo xogayaha dawladda hoose degmada Boorama mudane Xasan Yuusuf Riidaash ayaa waxay markii ugu horreysay ay warbaahinta uga warameen khilaafka ka dhaxaya midba midda kale ee dadusha ka saaray horta in xogayaas qaqabsi nagaba dhaxayo nin walba shaqo leeyahay in shaqada uu leeyahay ee sharciyagu banaynayo uu baahay waajibaadku inuu qabto in hawshayada markii la maqalayna gudiga wasaaradda daaxiliga uu soo dirtay report bay dirtay reportkii la celiyay uu baan doonaynaa in ka jawaabtiisa aan sugeynaa in laakiin waxa weeyaan isma haysano nin walba rool buu leeyahay nin walba roolkiisa uu baa amadii uu gabay ama sideeda uga soo bixid marka reportka uu celiyay wali jawaabteedii waxay ku laabantahay wasaaradda daaxiliga xagga lacagta iyo account-kana kulli waa arrin xagga wasaaradda laftigeeda aan ka sugeyno jawaabteeda oo hadalada yaray aad imika ka hadlaysaan account-kii dawladda hoose ayaa xidhan waa arrimaha farsamada ay idii sheegayo oo aan u baahanahay kulli sida ugu dhaqsaha badan in wasaaradda daaxiliga oo online minister aan noo ah oon iyaga accountable una inay kulli si degdeg ah uga soo jawaabaan insha Allah. Horta khilaafka aniga iyo maayirka noo dhexeeyay kolay maayirka mar waxa u dhexeeyay isaga iyo golaha deegaanka khilaaf weyn u dhexeeyaa mar maayir xigeenka waa kii u dhexeeyay khilaaf maayirka iyo maayir xigeenkaada xataa u gaaray heer uu sanci kara noqdo imigana anagu noo dhexeeyaa marka waxaa soo khilaafa qof qura iyo waxaa soo kala dhigay waxay khaladaad la sii garanayaan ma golihii wuxuu ahaay maayir xigeenkii xogayihii hore waxaa soo dhan wuxuu qofka wado waa la garanayaa dee aniga maayir xigeen iskumaanaan dhicin aniga golihii iskumaanaan dhicin aniga iyo xogayihii hore iskumaanaan dhicin laakiin cidda intaasoo dhan isku dhaceen bulshada ka markhaatay waxaan u kaa Boorama meesha la joogay cidda bulshada markhaatay way ka tahay cidda walba way ogtahay laakiin khilaafkaas waa wax iska dhammaanaya khilaafka shaqadu way keentaa wuxuu ahaay wax way arglamaani ma jirto isna wuu soo shaqayn jiray anagu waa shaqayn jiray dhinaca kale khilaafka ka dhexeeya maayirka magaalada Boorama iyo xogayaha dawladda hoose ayaa sababay in shaqaalaha dawladda hoose ay ka cawdaan mishaar la'aan soo food saartay oo sheegeen in muddo laba bilood ah ay bilaamishaad yihiin fariina u diray xukuumadda Soomaaliland. Baryahanba waxaa nagu dhex jiray maaragtay mishays madaxdayada anaga dusha ah xogayaha iyo meeyarka dee weligeed baa isku dhacdaa oo carabi labada sadaaba way siidaan laakiin degdeg baa loo dhameyn jiray waxa weyaan annagiina saameyn waxaan ku yeelanay shaqaale annaga waajibaadkayagii shaqo duty hours-kayagii gudanayna in maxaa ku dhacdaa ee oo waagi bariba intaan soo shaqo tagno aan bacda salaada baxno in aan mushaarkiisa bisha saddex inta noo bilaabaysa aan ulaanahay waxaan rabnaa annagu maamulkayagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mushaarkayagii helno because waan u baahanahay lacagtan yaa waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badan mushaarkayga dhagayno shaqaale waxaa jira masaakiin ah oo waxba helaynaysanin oo lacag yar oo qaato meel kale nagu shaqatimo taa waxay saameysay inay shaqaalihii saddex bilood oo mushaara ay yeeshaan oo waxa ku dhacday inay masaakiintii ahayd inay aday ahaayeen nadaafada iyo aday ahaayeen maxaa la yidhaahday kuwa aan waxba haysanin inay ahaadeen inaynu waxba haynin mushaarayna helin saddex bilood صدح بلوغ ما تبشم كودة هيا صدح الموضوع مش هاكي والله يسقف صدا فلوتو هاي يسقف صدين تهي واحد جيرات هيا تنكسر ريا او حكا لسارة او اللي والمش قدي صوت الماما si kastaba arintu haatay khilaafka ka dhaxaya maayirka degmada Boorama mudane Salaban Xasan Xaji iyo xogayaha dawladda hoose degmada Boorama ayaa muddooyin ku dambeeyay ahaa mid taagan oo aan la xalin walaa way jireen guddi ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ay u soo dirtay si ay u xaliyaan khilaafkan balse guddidan ilaa hadda wax jawaab ah kama soo saarin arrintaasi waxaana xusid mudan in bulshada reer Boorama ay dhagaha u taagayaan halka uu ku dambeyn doono khilaafkan hadheeyay maayirka magaalada Boorama mudane Salaban Xasan Xaji iyo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama oo Maxamed Xasan Ismaasheed beere telefishinka caalamiga Star TV magaalada Boorama.